يوم ايدي والله وانا ايدي ايدي هره مع تما كسي خير بدن با شهر سوال بنتي هره كيدت لكن تن الا ساعات وقت عيده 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 عشيريه درس وانا قبا عيد العافيه عيد مبارك عيد وانا اكسن كل عام وانت بخير gudahan dunida islaamka iyo deegaanada soomaalida waxa maanta looga dareeray munaasabada ciid carafo qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada hargeysa ayaa dareenkooda la wadaagay gurbaahinta goobjoog waxaana fariin hambalyaa u direen eheladooda qaraabadooda iyo asxaabtooda aygu waa nuur cadda ilaahi moodila halka waxaan salaad ugu dirayaa dhammaan bulshada islaamka gaar ahaan soomaalida meel kastoo joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan nabad iyo caafimaad ku ciiga meel kastoo joogtay si gaar ah waxaan leeyahay shacabka soomaaliland ciidan ciidada bashbash iyo barwaaqo iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo amni ilaahay inuu gaarsiiyo sidoo kale waxaan xaggan hambalyo iyo salaan uga dirayaa ehelkayga meel kastay joogaan waan salaamaya waxaan leeyahay ciid wanaagsan nabad ku ciida anigu maanta waxaan joogaa hargeysaan ku ciidayaa maamulka wasaaradda hargeysa ku ciida anigu marka dhammaan waxaan leeyahay ehelkayga qaraabadeeda ciid wanaagsan hadday maqlaysay hadday dhageysanaysay maasha allahu sidoo kale waxaan hambalyada la wadaagayaa madaxda qaranka ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda madaxweyne ku-xigeenka guddoomiyaha aqalka sare guddoomiyaha buurtida saddex xisbi qaran dhammaantiyagana waxaan leeyahay ciid wanaagsan iyo shacabka soomaaliland waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida bashbash barwaaqo ku ciida waxaana leeyahay maanta waa maalinta ugu wanaagsan ee ugu fiicneed hal isku naxariisto dadka walaalihiina baahna hal caawin u lahaanu asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan ummadda muslimiinta ah maanta ay tahay ciidul adxa dhammaan ummadda muslimiinta ahba waxaan leeyahay ciid mubaarak kullu caam waantu bulkhayr waxaan halkan aan ciid uga dirayaa hambalyihii bogaadin dhammaan maamaday caashi xuseen iyo faamiligaygaba waxaan leeyahay ciid mubaarak kullu caam waantu bulkhayr iyo asxaabtayda iyo dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogta waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan ummadda waan salaamayaa garaan waan salaamayaa saaxiibadii iyo asxaabtayda dadkii dhammaan mowqayga iyo muuqaalkayga garanayay waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu waxaan kaloo salaamayaa faarmi dhammaan waxaan u dirayaa ciida ciideeda inay inay subxaana watacaala ku gaadhsiiyo nabadgelyo iyo amni waxaan salaamayaa walaaladii iyo dadkii ehelkii iyo dhammaan faamiligii oo dhan ayaan halkan tahaniyad oga dirayaa ciida ciidulfidri gaar ahaan waxaan tahaniyad u dirayaa wakti kasta oo muuqay garanaysa ayaan u taageeraya ciida ciid mubaarak aan leenahay aqbal allaahu mina wa minkum saalixa acmaal magacaygu waa guuleed daahir saahid oo ku nool magaalada hargeysa halkan waxaan uga hambalyeynayaa munaasabadda ciidda awgeed dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ee adduunka ka joogaan gaar ahaan ummadda soomaaliyeed meel kasta ee adduunka ka joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan ciid mubaarak alle ciiddan ciiddeeda inuu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad qab ciid wanaagsan ciid wanaagsan waa yaxya cabdillaahi muuse marka meel kasta muslimiinta joogaan una salaamaya soomaalida gaar ahaan jamhuuriyadda somalilan iyo hooyadii aabbahay cabdullaahi muuse iyo hooyada khadra muuse iyo inamadeedoo dhan xaafadda waan wala salaamaya kulligoodu may waan iidi wallaahi wanaan iidi iidii hore macal tama kasii khayr badan ba shahaari suwaal bantii hore ku yidhad laakiin tan ilaa saacaddan oo taaban bismillaahi raxmaan raxiim ciid mubaarak kullu caam waantu bulkhayr dhammaan ummadda soomaaliyeed iyo guud ahaan islaamkaba waxaan leeyahay ciid mubaarak ehelkii iyo asxaabtii iyagana sidoo kale waxaan leeyahay ciid mubaarak kullu caam waantu bulkhayr khaliil jamaal cabdillaahi ma waxaan dhashay gobolka burco waxaan dee salaam dirayaa dadweynaha ku nool soomaaliland oo dhan dadka soomaaliyeed ciid mubaarak xaafadayda kuta ciid mubaarak eedada iyo iminka xaafada la joogo aanahay ciid mubaarak wixii dadaalo muslim loo dhan ciid mubaarak baan leeyahay shaakir xaan ismaaciil markawaada ilaahba mahadle mar labaadana waxaa mahadle ilaahay mustaxaadana t v goobjoog t v ayaa mahadle kula qaadanaya dareenka farxadeed goobta khayriyada hargeysa marka munaasabadda ciidda aad saad u aragtaa munaasabadda ciidda wallahi munaasabadda hore waxay iga duwantahay aada iyo aad bay iga duwantay waa farxad waa maalin farxadeed maalin bishii aan soo soonay maalintii kuwaadaha sagaalaad maalinta soo soonay tobankii cisho cashuuraan soonay waxay iga duwantay farxad ah in xujaagtiina maalinta ay xajiso inagu halkan ku ciideyno inshaallah waxaan rajeynaya inaguna sanada dambe inaan bal xaji doono inshaallah maxamed cabdidheere warbaahinta goobjoog magaalada hargeysa